wasiirka wasaaradda cadaaladda awqaafta arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane maxamed yuusuf cumar oo shir jiraed ku qabtay xafiiskiisa ayaa iclaamiyey roob doon uu maalinta beri ka dhici doona magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose wasiirka ayaa bulshada reer kismaayo ugu baaqay inay isku soo baxaan oo si wanaagsan uga qayb qaataan roob doonka loona baahan yahay in eebe la weydiisto inuu bulshada ka dulqaado abaarta maanta oy taariikhdu tahay 7/11 2021 wasaaradda cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland waxay iclaaminaysaa berri inuu jiro roob doon hadduu Ilaahay idmo oo isniin ay tahay taariikhduna tahay 8/11/2021 goobta uu roob doonkaas ka dhacay islaadan lagu tukanayo ay tahay insha allahu tacaala isbartiibada xilligana ay tahay 2 saac subaxnimo dhammaan bulshooyinka reer Jubbaland intii goobta joog ah gaar ahaan reer Kismaayo bulshada guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in laga soo qayb galo si aan runtii u muujino Ilaahayna aan u weydiisano inuu nooga qaado dhibaatadan ku saabsan abaarta si aan isu cafino si aan waxaan ognahay markuu qof yimaado ama arrin ictimaad Ilaahay loo cararaa inaan Ilaahay wax weydiisano sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan in laga soo wada qayb galo goobaha waxbarashadana in maxay ahayto maalintaas la fasaxo si waqti gaaban loo helo heer mas-uuliyiin heer shacab heer caruur dhammaan laga soo wada qayb galo intaasaan ugu baaqaynaa bulshooyinka reer Jubbaland Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartan naga qaado oo aan isleenahay meesha keliya looga bixi karo waxay tahay inaan Ilaahay u cararno Ilaahayna aan weydiisano asaga gacantiisu deeqsan tahay sidoo kale waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo culimada diinkii ka wada shaqeynaya barnaamijkan ay hawshaasna daldalgeliyaan xilligana la ilaaliyo waqtigana la ilaaliyo lagana soo qayb galo culimada diinka dowlad goboleedka Jubbaland dadaal badan ay baryahan wadeen hadday noqoto qaybtan roob doonka hadday noqoto qaybta musaacadada iyo dadka tabaaleysan sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan muxsiniinta oo intii tabartooda ka qayb qaadatay barnaamijkan inay dadka tabaaleysana ay gacan ka geystaan ayagana aad ugu mahadsan yihiin waxaan rajaynayaa in la sii wadi doono gaar ahaan daldalgelintii culimada diinka dowlad goboleedka Jubbaland qaybteeda Kismaayo ay wadeen baryahan deegaanadana ku gaarsiinayeen taakuleedka dadka muxsiniinta ay bixiyeen ayagana ugu mahadcelina marka insha allahu tacaala ujeedkeenna waxa waa inaan si aan dhibaatadan oo maanta saameyn weyn ku yeelatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland xoolihii iyo dadkii si aan ognahay aad hadda waxaa la marayaa hadda in dadku ay u dhintaan oon iyo u dhintaan iyo cunto xumo u dhintaan markii laga soo tegay xoolihii gaar ahaan loodii aragii dhammaan ay meeshaan la ogyahay nin dhan suu xoolo u lahay oo soo iska lugeynaay uu iska tegay saaka haddana isla asaga naftiisii ay noqotay in suu ku baxsan karaa hadda leeyahay laga fikirayo marka dhibaatadaas waxaa naga qaadi kara Ilaahay naga qaadi karo Ilaahay baan insha allahu tacaala ka rajaynayna inuu naga qaado Ilaahay baan gacmaha kor ugu taageynaa Ilaahay baan rabnaa insha allahu tacaala inuu kasoo jawaabo maxay ahayto baryadeena insha allahu tacaala uuna kasoo jawaabi doonaa roob doonka uu iclaamiyey wasiirka cadaaladda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo beegmaya xilli ay abaaro ka jiraan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada maxamed xuseen salaad warbaahinta jubbaland kismaayo